Iran ayaa masuul ka ahayd weerar baahsan oo dhanka internetka kaasi oo bishii la soo dhaafay lagu qaaday nidaamka biyaha iyo bulaacadaha Israel. Waxaa sidaasi wariyay televisionka Fox News ee Mareykanka. Fox News waxa uu sheegay in dawladda Iran ay isticmaashay kombiyuutarro ay leedahay dawladda Mareykanka si ay u jabsato kuwa Israel. Wakiil wareedka arrimaha dibadda ee Fox News, Trey Youngert, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in sarkaas sare oo ka tirsan waaxda tamarta Mareykanka uu diiday inuu ka warramo wax gaar ah oo ku saabsan baaritaanka socda. Sarkaalku waxa uu ku celceliyey in waaxda tamartu ay mar kasta ururiso lana wadaagto warbixinaha shirkadaha gaarka loo leeyahay weerarada internetka looga difaaca Mareykanka iyo xulafadiisa. Weerarku waxa uu dhacay dabayaaqadii bishii Abriil, waxa uuna saameeyey dhowr ka mid a qalabka maamulka biyaha ee Israel. Madaxa waaxda amniga ee hay-adda maamusha biyaha Israel, Daniel Laika, ayaa u sheegay madaxda waaxda amniga internetka Afi Asar, waxaan haynay warar la xidhiidha in weerar internetka ah lagu qaaday nidaamkeena, ma jirto waxyeello ka dhalatay weerarkaasi, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.